بسم الله الرحمن الرحيم وحان كسوغن هاي ديغانك بانسا ماشان مقاعد ماشان بانس واي براشوم حافظ براشوم ها حافظ براشوم واي ها براشوم ميل لدها او تولا ميل بنانك كا بنانك دي او لكن كتر سنولي اسلا ديغانك بانسا ايان شوغنا سيدا دار كيسان قداشين وحاكم مغدا بير اد اوين marka beertan waxa iska leh ninkan saaxiibkay oo ag taagan waa nin beerley ah beertan kilixma beero kale uu leeyahay asaga rabnaa inuu wax badan inooga sheego qaabka beerahan uu maareynayo waxyaabaha uu ku beerayo meesha uu markii uu soo goosto markii beerta ay soo goodo meesha waxa meesha wax ku iibinayo kulli asagaan weydin doona walaalow marka hore ku soo dhaweynaya af Soomaali aan ku sheekaysanayna magacaaga marka hore magacaydu waxa lahaa maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed xasan ibraahim laakiin dadku waxay u qaanaan deegaanka wayame wayame aan loo yaqaanaa wayame waa area of boran miya ha af boran waay naanes macna baanis miya arragaduud waay ha wayame waa arragaduud baanis ha looga magac daraad u baleeyda waa maasantahay muumad meeshaan kugu soo booqanay waa beertaadi beertan horta inta heekar ay dhan tahay dhulka balleeciisa iyo dhirirkiisa intuu dhan yahay noo sheeg soddon heekar ay dhulkan ku fadhida ha marka inta soddonka heekarba waxba ku abuuran miya soddonka heekarba waxa ku abuuran samuuray kulligeedi ha kulligeeda waa gartay waxaan aragnaa shamuureeda qaar dhaadheer qaar kuwi kale ka gaaban macnaha maxay kala yihiin labadaas shamuureeda laba nooc waay halna waa laha mid aan gaaban waa halna kaari gadaamaal laha mid aan dhaadheerna kaari mutamawana laha marka waxay ka galid ku kulli safkee waay waxaas afka scientist waay scientist oo science ko ingiriisi waay ha waa gartay marka maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan mid aan gaaban oo gadaam la dhaha 45 bir markii la gaara waxay bixinaysaa miraha ay bixinay tii kale 60 bir waay 45 bir ka badii mid gaaban miraha ay bixinay tan mid dheer 60 bir ka badii miraha soo baxa waa gartay roob yar aa loo targalay roob yar tee waay mid aan labadaba haye laba roob aad adaa ku daa oo marka aad faltaa aad ka baad hal roob aad yeesh waa goosanaysa madiir dheer amal maaha afar bilood lisu gaayo intaas lisu gaa maaha toddobaatan shan bir midaan ka gaaban hadaa la gaar waa la goyna waa la xareyna midaas kalena 85 hadaa la gaar waa la xareyna saasa marka waxay ku fiican tahay marka climate change kan markaysa oo cimiladan isbedelays midaan afa marka ha waxi horada lama abuuray ma ku aan gaagaabka waay ma aan gaagaabka ala abuura kuwana ugu fiican waa gartay muumad maaha markii ugu horreysay oon ku imaaday dhowr sano ka horna waan ku imaaday isla shamuuray dan ayaa meesha ku beerneyd isla shamuuray kale oo aad goosatay ayaa meeshan ku beerneyd haddana shamuuray aad abuuratay mar aan kula sheekaysan waxay ii sheegtay in shamuurayda aad ka jeceshahay waxyaabaha kale dhan oo la beerto misingada wax walbo la beerto inaa shamuurayda aad ka jeceshahay sababtu maxay tahay sababka horta waxay tahay ana horta zamani waxaan ahay nin bacsharley xoolana waa ahay xoolana loo waa qaba geelna waa qaba xoolo dhaqata ahay marka cimiladan isbedeshay xoolihii dhan waa iga dhammaadeen xoolihii marka iga dhammaadeen marka dukaankii iska soo xiray waxaan dhahay bismillaahir rahmaanir rahiim iska bilaaw beer inteed ku nooleed waxaan ku noolay baanas meeshaan lay ku nooleen baanas meeqaasana ka hor waxaa waa hadda 14 sano laga joogaa dukaankii aad soo xirtay dukaankii aad soo xiray beer aan bilaawe beero waxaan ku bilaaw baanas midii kale baarig Sooma waxaan ka abuuray ii sheege liin aan ka abuuray baybay ka abuuray tufaxan ka abuuray cambaan ka abuuray wax badanaa meeshaas ku yaal markii tii markii waa qaad waayse markii waxaan dhahay meeshan buraashu ma imaade bel biraaler oo taas carur gaduud waaye laakiin midan carra midow waay marka tanaan aanoon horta waxba ku abuurin ciideedan horta cabiri ciidaan horta laboratory aan geey waa cabiri cid markaan cabirbaad geysay waa cabiri waxaa la yidhaha marka meesha waxaa ka baxa carrada waxaa ka baxaysa shamuure u fican marka marna shamuure aan ku abuuraa roobkii kalena hadda roobkii kan kusoo socdana waxaan abuuraa sunflower afa gabeldega meel af Soomaali haye ha
معنا سليد متك وبح على جاي جاي سليد أنا هذا سليد كده لنا واي سليد على جاي ليه ها مركو وحيقو ما وحيقو وح وح وحان هرت مرك مش عن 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 شموري وقابوري إيه ده وحالي شجع إنا شموري إنا شموري سفع وبحيس وقل لي كبحينين مرك تاسع أرك وحان ما تيكلن وحيقو جيسة خوف واسيري واسكيري يي بريامب أبارة بدن مركو حان ده شموري هذا أبورته، الله بروب كله هدا شيء، وقولنا وقوسني، بركو هذا هي، وحكلها أبوري مبض، شمورة أبور شمورة إنه وحيرها أبورين، وحخرش كان صوع لنا، ودث كنا كذا كران، أبور أبور هذا هي، ساس برك ثنا يوجيت، عمل له ذان، إثبت إيش أيوجيت مرك، ها مرك كوي هري أو أشيك تي، إن هذا واجي هري كوب اللودي، أو عم به يو كوي كله هذا شيء جيسي كلي، ويسعون وين ميا. وأنا أنا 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 سوقي و انتي تلمامي سنسي انتي برتلمامي كانتو يا سوقي دورتا شموري زماني ولا قاري جري لكن هاد تتكو حيكوك عند راشين كانوا دبي لك انا مس ملك لك انا ايش بريسي وباست كان لك لكن هاد ولو صولابتي ايش شمور هذا ولا وصل لابته عنونا زايد نقطة ده كل جاسة يا قبان عنا ذا كلام وحر بريشة يا قبان جاسة على قبا سكر على قبا مرك هذا ده كل واحد وحجيلين شموري شمورتي اللي أقول لابد مرك ثنا يوجي مرك هذا أنا هدي كل هدي بأوردر واحد استا ده كخارجيس ده بس هذا اللي باتن قف عيجارين بيرت مرك ما بيشتري مرك أركاين واحد لازم شموري لابد لور سد حرول إيدك مرك مرك سوق هذا انتو بدي سوق هذا وحي بدي من دير اكونتي لي ها ملك المجي ميل والباد جي سوا ميل كل من دير اكونتي كله واجي ها وانا اللي يبسنا وانا اللي يبسنا هذه هي واغرتي ماشان هدا ان كو سو بوقني او بيرت هذه او اس شموري دا كو بيرتي وا ميل اد اوغا فوق مغالده بانس وي كفوقتاي تولدي براشوبن وي كفوقتاي ماشان سان اد كا اوفوق خرت قاب كات كوي ما دونوشك ما قال ما بابور بعد لا هذا قاب نوعات كوي ما ده أنا موتور عن لي موتور استعمال موت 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 أنا استعمال بجاج موت بجاج أنا استعمال وأقرت مركا ما حاوى قصوى بعد ما قال مركا ماشي وهاي كين ماشي نورت ميل ساس وفوق ما هذا أم ليس موجود هذا موجود ساعات أنا صوص ما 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 هذا موجود من دير الجودة ما قال الجودة ميل دور أقول لك هذا ما أدري لكن أنا والله كان إلا بانس إلا بانس بانس إن جونا روبا نقول ده أيو مركا وحي وحي علده وكوي مع ضعتك وانا قرر على هنيسان إلا بانس أنا هرتوا والوين كرا motor inta meesha aad u ma fogo meesha aad u ma fogo laakiin aad moogta magaalada baratay aad magaaladaasa way li fogaatay way waa kullu fogaatay meesha meel baan soo dhaway 30 km wax saas ay ka jirtaa ciideeda fiican markaa waxaan meesha u imaade ciidan waa fiican tahay warna hada meesha aan aadan ka hela oo ku qootay biin waa cilinaysa saasan u fiir horta markii hore saasan meesha u imaad markaa meeshan mid biyaad ka dhawaajisi aad baa mahsan tahay su'aal aan ka weydin rabay qaabka waraabka noocad qaab noocad u waraabisa waxaad markii hore ku dhawaaqday in xilliga roobka aad beertid meeshan warab baan ku aragnay war aad u weyn baa kaaga qodan allah ku barakeeya marka qaabka aad ku waraabiso noo sheeg wartaan mar walba sidaan ay biyo u leedahay mar roobka aan isdaba jooga horta ana waxaan abuuraa markii roobka markii bilaawday xilliga roobka xilliga roobka aan abuuraa roobka duu igu yaraayeen oo warta biyo ku jiraan barta biya wartaan ku waraabiyaa waa gartay saasa marka ha laakiin wartaan wili way ugu yartay moogta aniga wax ka ii sheeg shamuur kale in abuur ma raba inaan wax kale dugan abuur qara abuur oo dhul weyn waaye inaan wax kasta abuuraan raba laakiin biyaha igu yar ha wili warta waa yartay waxaad ku jecel waxaad tiri waxaan ku jeclaaday biyo yar ay qaadani biyo yar qaadani roob yar ay rabtaa dhaqsin waa baxi ha samuuriti hor loo la qaan ma oo dheerto saan sandays ma hadan shimbir mucnaysa samuuridan saana u taagantay shamuur mucnaysa meel ay ku fadhiisana ma qabto saasan u jalaad mark waa gartay beerileyda kale hadii ku ibaan saad ka waranto ayagana ma isla shamuuridan u beeran hadii kulli waxaad leedahay na umalayna association
anu hordo waxaan leen meel cooperative aan leenahay ma dheera soo gam cooperative aan leenahay oo members code iska shata way iska shadaas waxay ka koobantay 500 qof laakiin dadka u badin hadda waxay abuureen galee galee abuureen laakiin waa lagu yiri shamureed laakiin shamureed ugu fican wax kasta hadba waa lacabada roob waa yiri shamure galee tii sanaa naga noqoto alle hadba laakiin shamureed waa u jeedaad waa baxdatan ahay beerleyda kale oo dhigaada ah oo asxaabtaada ayaga ma kula talin lahayd inay shamureeyda beertaan ana horta maad waa faraxsanahay beerta kullay baa baxde zaid aan faraxsanahay laakiin waxaan ka sii faraxsan lahay ina dadka 500 qof oo ana amal ah oo 30 hectare 40 acre oo shamuure ah hadaan heli lahay markaas zaid u faraxsan lahay laakiin hadda waxaan dhahaa beerleyda oo Mandera county waxaan u sheegaa Mandera county dhul kulul waay dhul oo oraxdooda orax zaid u baahis waay dhaamgeyn amal ma aha soo waxaan ay sheeg beerleyda u talin lahayd waxaan u tala waxaan u soo jeedinaa in ay shamuure la abuur shamuure noo la abuur oo Mandera county lagu abuur kar gadaambi oo kaari mutamawan waay marka saasan sababtan waxa weeye sababtan waxa weeye roobkeedu waa yiri roob yar iyo roobkeedu waa yiri 40 shambirin waa ku baxaysa 70 shambir hadaa li garin waa la goynaa waa 900 lisuga 420 maana lisuga ma jirt marka dadku waxa uu u talin lahay in aan shamuure la abuur nooc gadaam ha waa mahasan tahay dhul aad u weyn ba dhul ba hadiisa ay aad u weyn tahay ayaad ku beeratay shamuureyda ma waxay jiray dakhli ka soo gala dawladda ama hay'ada samafaliyaala oo wax ka caawinayo ma jiraan horta county government iyo WFP waana saaciday tanaga beerley ah had abuurkan aad u jeedo county aan noogade program la dhahay jirto oo KSAP Kenya Climate Smart Agriculture hadda mirahan dadkaas aan noogade county na daawada hal mar walbaba daawadan hadda aan buufinahay county aan siis warta aan aad u jeedo markii hore aan aqooday laakiin waa la saacadeedna county ay qooday mar labaad marka extension officers dadkan oo agragalcha saac kasta waan la joogan soo WF ni saas waay tala ah iyo wax kale tala tusaale wax kasta waan la joogan WF ni saas waay program simna training wax kasta waan la nisinaya marka musaadi dhinac kasta waa ka helayna wili laakiin waa u baahanahay ina wax badan u baahanahay waa u baahanahay biyaan u baahanahay bohol sinan inaan hel wartan inaan inta laga sii weynay oo wax kasta aan ku abuur waxa u baahantii si fiican aan ku weydin doonaa u faahfaahin doonta waxaan rabaa inaan ogaado hadii aad tahay milkiilaha beertan aadka ugu weyn kulli wax caqabadaha lama waynaaya maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo aad ka wajahi karto marka aad ku tabacanayso baanisa beer caqabada ugu weyn waxa way horta beertan beer weyn way wax oo hadda markii la falaa dadka baxa karmaaha ii sheeg shaqaalahana qaal waay dhulkan hadda waxaan shaqaalahana horta wax uu dhibka ugu badan horta shaqaalahan waay mashiina loo baahan yahay beerta daab weyntahay taragta loo baahan yahay isaga wax gacan lagu qodi karo maaha ina markii la abuurin mashiin lagu abuura mashiin lagu goyna saasa loo baahan yahay aqwada ugu badan waa kaas tii kalena waxa way duur isaga xoolaha duur joogtaan kuwana zaid eh kuwana zaid eh marka labada beerta soo galay beerta soo galayeen tii kalena biyeeran way beertan waa weyn tahay hadda roobkan alxamdulillah maanta roob waa helay bishaan roob waa helay sanadkan roob waa helay laakiin roobka duu yari wartaan oo biyo galen waxaan ku leeyahay waa isla gagaayin marka waxaan rabnaa biyo aan ugu daran horta wax kasta dhibkana haysta ma jiraan wax khasaare ah ama dhibaato aad u weyn oo inta badan beerleyda soo wajaha maya beer waxaan dhahaa beer horta bacshariid camalka baysida dukaanka iyo midaan hadda laga bacshirada amal waay horta hadaaba niyadaada hadaaba saafi ka dhigdo kale aan waa shaqeyn hadaada hadda beer waa la shaqeyn kara hadda dadkan dhalinyarada oo hadda shaqo raadinaya oo form 4 isgulka soo dhamaay oo hadda shaqo raadis ah waxaan kula talin lahay beer ha la balaaw beertan hadda daata cabta 3 bilood ama 4 bilood la sugeysa qarashka dadka goyda
Okay, dadka laga yaabo inay samafaliyaal ama NGOs yihiin ama dawladdu yihiin laga yaabo inay halkan ka daawanayaan maxaa codsi aad u darsanaysaa ma jiraan waxaad uga baahan tahay codsi waxaan u baahanahay horta codsigeedkii ugu horeeyay waa bi waxaan meesha beertan samuuray kale meesha lagu maarki leen hadaan bi fiican hadaan heli lahayn wax kasta meeshan waa laga heli lahayn waxa uu meeshan ka baxayna ma jirto wax keenya ka baxa oo meeshan ka baxayna ma jirto laakiin dhibkan haysta ugu weyn number 1 number 2 number 3 kii ugu horey kii labaad kii saddexaad waa waxa waayo waa bii waan cusanaa marka inaan bii hel war weyn liya qooda ii sheegay biyaha oo dhulka ceel liya dur hadda ceel waa bilaabanay gacanaan ku qoday 107 fitaan joogaad waa ku tusaa waxaan kasoo baxay dhagaxaan kasoo baxay laakiin tabartayd intaas ay ahayd weli ma helin biyo waa ka dhaafay bii ma laha bii ma laha weli ma gaarinani weli ma gaarin laakiin bii waa jiraan waa la cabire laakiin ani mashiin ma hayste gacanaan ku qode gacantii markii intaan karkare waa qode 107 fitway meeshaasa joogaad hadda kharashaan u waaye ceelkii marka hadda waan iska banaan waay qarashaan u baahanahay marka waxaan rabaa inaa bii lii duro inaa wartaan intaan ku weyn lii qoda bii haddaan hela waxoo kenya ka baxa meeshaan ka baxayna ma jirtaan ku dhahay ha marka musaacada waxaan NGOs county government national government iyo dadka qurbi joogta waxaan dhahi lahay inaa lagu sacay bii ha hadii bii aad heshid haddaan bii hela wax kasta waa helaa Mandera County insha Allah aad baa u maasan tahay waa wayaame waa milkiilaha beertan aan hadda dhex taaganahay sidaan horey bay idinkugu sheegay markii aan muuqaalka bilaabeynay waa tuulada Buraashum ayay ka tirsan tahay Baanasa deegaanka Baanasa waa countiga Mandera ismaamulka Mandera northeastern Kenya meeshaas ayaan ku suganahay waa meel cimiladu ay sidaan inta badan tahay xilliga roobaadka oo hadda oo kale ah sidaan ayay cimiladu mar walba tahay xilliga roobka markuu dhamaadana dee meelaha kale oo cadceed way aad u kulushahay ay ka jirto ayay la mid tahay marka meeshan ayaa maanta soo booqanay warbixintaas iyo wareysigaas quruxda badan oo dhan walba taabanayay ayaan idiin soo gudbinay wixii su'aalaha oo aad ka qabtaan commentiga ayaad inooga soo qori kartiin waad mahadsantihiin insha Allah.